golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa maanta ansixiyay nadaraska miisaaniyo sanadeedka 2023-ka taas oo muddooyin ku dambeeyay gacanta ku hayeen guddi-hoosaadka dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland fadhigiisa ka golaha wakiilada uu shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaax Khaliif Axmed ayaa waxa dhawaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland soo jeediyeen in laga doodo lifaaqa warbixinta ku saabsan daraska miisaaniyada sanadka 2023-ka ee golaha wakiilada Soomaaliland ka horjeediyeen gudiga ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland halka kuwa kalena ay soo jeediyeen in dib loo ansixiyo balse gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod geliyay aragtida xildhibaanada iska soo horjeeda ugu dambeyn waxa halkaasii cod gacantaaga xildhibaanada ay ku ansixiyeen miisaaniyada sanadka 2023-ka oo marka la isku daro dhan 3 triliyan 500 triliyan 440 triliyan 700 340 shilin oo iyo lifaaqa soo jeedinta ay gudigu soo jeediyeen oo qura wax laga bedelay beesha 19 qodobka 19 oo uu ku jiro teer oranaya halkii ay waxa la hoos geynaya qodob qaas ah waxa ka mid ah miisaaniyadda hay'adda dowladda ee hawada ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda horumarinta jirka loo wareejiyay wasaaradda maaliyadda qodobka qura laga bedelay ayna wax ka bedeleen madaxyada ay ku xuseen warqadda benchka benchka 3-10 ee ka kooban ee labaatanka ee madaxige ayna dhantahay 3.3 bilyan 800 iyo 3.3 bilyan ayna u wareejiyeen madaxyeyaasha kala duwan ee ka kooban maxaa raaday 15-ka meelood ee kale u wareejiyeen oo yara ku go'an tiradii hadda aan sheegay ee ahayd 3.3 bilyan 3.3 bilyan iyo 8.5 iyo lifaaqa wasaaradda dowladda hoose oo halkii ay markii hore ugu jirtay baaryamugtooga ay ka maqnayd 8.7 bilyan oo ka maqnayd ay u soo wareejiyeen oo ku qaybiyeen dowladaha hoose iyagoo u qaybiyey sidii horeba loogu qaybin jiray percentage-ka ay kala lahayd loogu qaybiyey order 8.7 bilyan 3.8 bilyan 3.9 bilyan lacagtaas oo ahayd ka dowladaha hoose oo ku jirtay baaryumanka lacagaha loo qabto laakiin ka maqnayd baaryumtuuga oo aan gaarin dowladaha hoose mudanayaasha ogol in silaa ay ku ansixino iyo lifaaqiga la socda labada baaryumwan iyo baaryumtuu mudanayaasha ogol gacantaa tahay shan iyo lixda mudanaa fadhiya shan iyo konton way ogolaadeen afar waa diideen shan way ka aamustay gudoomiyuhuna ma codayn shan iyo lixda kii sidaasay ku dhantahay furuhu u galay 8-7 oo asidensi ah oo horey dib uga dhacay maanta ka bilaabo furuhu masa xamsad alxaa wararka telefishinka saab harge